odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda qaybo ka mid ah gobolka mudug ayaa eedeyn kulan waxay u soo jeediyeen guddiga abaaraha ee gobolkaasi mudug oo ay ku eedeeyeen in deeqihii loogu talagalay dadka ay abaartu saameynta xooggan ku yeelatay aysan u gaarsiinin qaabkii loogu talagalay. warbixinta warkaasi waxaa magaalada Galkaayo inooga soo diray wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan. xil lagu guda jira abaaro inta badan saameeyay qaybo ka mid ah dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugga odayaal nabadoono culimaadiin iyo indhargarad kale oo ka soo jeeda gobolka Mudug ayay ku eedeeyeen guddiga abaaraha Galmudug inaysan soo gaarsin deeqii loogu talagalay gobolka Mudug. mar ay mas-uuliyiinta kala duwan ka hadlayeen arrintan waxay yiraahdeen filadan wariyaasha ay wax ka hadalkaan ka duubayno waxaa isugu yimid mas-uuliyiintii odayaashii dhalinyaradii dadkii abaaraysnaa dadkii intii tabaalaysnayd intii xoolihii dhaafeen intii dacwada qabtay dhammaantood halkaa la dhooban yahay. waxaan la dhoobannahay dadka arrinta caynkaasa waxa weeye guddigii meeshaan cawiradii ilaah deeqdii adduunweynaha la rabay loo soo diray Galmudug. waxaan doonaynaa qaybta aan ku lahayn waa weyn. waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa meeshaas deeq caalamku bixiyey dowladda federaalka ahay ay bixisoo og tahay dowladda Galmudug soo gaartay kabacdina loo qabtay guddi abaarood guddiga abaaruhu ma u garsoorin labada gobol ee Mudug iyo uma garsoorin iyo Galgaduud uma ay garsoorin. gobolka Mudug leh waa xaqireen degmooyin gobolka Mudug ka midana way ka tageen oo waxay ka tireen liiskay ka tireen magacyaduna waxa weeye gobol meeshaas oo degmada af barwaaqo iyo degmada bandiirelay labadaa degmo oo dadkuna u badan yahay bay abaartuna abaaruhuna ay aada ugu saameeyeen bay ka baxeen oysan waxba ka siin irsano hoos timaado oo midina tahay af barwaaqo midina tahay bandiirelay waxay u dhaxaysaa meesha la yiraahdo Galdogob iyo meesha la yiraahdo iyo Galinsoor iyo Galkacyo u dhaxaysa waa dhul baaxad badan barakac iyo abaarina ka dhacday. af barwaaqana waxay u dhaxaysaa Jariiban iyo Galkacyo iyo Hobyay u dhaxaysaa 3,000 oo kiiloomitir haddii la fiiriyo bay ku fadhidaa inta oo isweera inta tuulooyina oo ay leedahay ceelka leedaha dhirowda iyo Hobyo iyo Galkacyo inta tuulooyina oo ay leedahayna waxaa runa oo aan caddaynaynaa 400 oo tuulo inay leedahay oo lagu nool yahay oo hoos timaada af barwaaqo. waxaan adduun weynaha u sheegaynaa labadaas meelood in la xaqiray ilaahu qasaneed madihi iyo qaarad ii furan ilaahuw qur-aan layma barin qirada diinka ilaahuw khaliif ma ahi iyo duul qaraabsada qudaartii jannaale iyo rabbiyow qaad ma dhoofsado ilaahuw waxaan quudan jiray qooryarow ari asaguna haddaan qayl lahanin waa qaloon duban waa taas qasaxa looga tagay madidii qoorlaane ilaahuw qabow keen hilaac uunka wada qooya qallalnay ee rabbiyow nagu waraam nebiga qayrkiisa cabashada iyo codsiga intii iigu horreysay maxaan maanta ka cabanaynaa horta marka ugu horreysa ujeeddada in la gartaa fiican waxaan ka cabanaynaa waxaa weeye guddiga abaaraha ee Galmudug ayaan ka cabanaynaa gobolka Mudug annagoo ahaan cabanaynaa meelaha ay dulmeen oo dulmka ku sameeyeen waxqaraadda ku sameeyeen annaga oo horba u qabnay haddaan nahay beesha ka timid weliba af barwaaqo Galmudug baan ku dulmanayn waan ku xaqirnayn mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad badan waa ku xaqirnayn maantana waxaa noo sii ciribtiray oo na sii dhibibtiray guddiga abaaraha
guddiga abaaruhu waxay sameeyeen ayagoo goolka mudug markii horeba xaqiray masna waxay barta ka tireen laba degmo oo ka tirsan gobolka mudug bay waxay ka tireen barta labadaas degmo midna waa afar waaqo baaxadeedu gaalkacyo markii toos loo aado waa 2520 km markii geesaha la aado waa 1040 km dadka ku nool waa garan kartaan barakaca waa garan kartaan ummadda mudug looga qayl dhaaminayay oo meel kasta loo dhawaaqayay ay ka mid yihiin dadka abaaruhu garaaftay oo garaafadu soo gaadhay ka mid yihiin wax barakacay iyo wax sii barakici doona iyo wax liita iyo wax markaan aad qadiyaan u taagan bay ka siman yihiin lacagtii abaaraha oo loogu talagalay galmudug inaan si cadaalada loo maamulo ila musuqmaasuqay marka koowaad qodobka koowaad gobolka mudug xuquuqdii uu lahaa in la xaqiray oo aan la siin qodobka labaad gobolka mudug haddana xuquuqdii uu helay oo laga xaqiray qayb ka mid a in la sii xaqiray deegaan aad iyo aada u ballaaran oo hoos yimaada degmada af barwaaqo ilaa caduun qaydare golol intaa faraq hoos imaado deegaankaas waa la xaqiray xaquuqdii uu lahaa lama siin bandiyadii af barwaaqo gaalkac iyo dulmibaran ku sameeyey wixii macmulnax nugu soo dhiibteen dhacwaan ka qabnaa inaad wax damanala kugu dhiibin waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo abaaro ba'anay ka jirto dalka taasoo saameyna ku yeelatay guud ahaan qeybo ka mid a waddanka xasan cabdiraxmaan aadan xasan fantastic telefishinka caalamiga kaalsan magaalada gaalkacyo